مدحوينها جمهورية دا الصومال كالصوماليا محمد عبد الله محمد فرماج أيام ايا مركا لإسوه ياري مدحوين ياشا الدولة قبلات بوتلان سعيد عبد الله جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe iyo maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed in ay isugu yimaadaan shir maalinta sabtida o taariikhdu ku beegan tahay ada abriil kukiyadoona shirkaasi uu ka dhici doono xarunta ciidamada cirka soomaaliyeed ee afesioni waxaana shirkaasi looga hadlayaa xaalada guud ee dalka gaar ahaan hirgelinta heshiisyadii totokii sebteember sanadkaynu kasoo gudubnayfmadaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya mudane farmaajo ayaa sidoo kale shirar dhowr ah isugu yeeray kuwaasi oo qabsoomidooda aysan suurogelin waxaana sababtu ay ahayd in madaxda maamulada qaar aysan kasoo qaybgelin sida puntland iyo jubbaland kuwaasi oo shuruud kordhigay madaxweyne farmaajo beesha caalamka ayaa warar kala duwan kasoo saartay xaalada dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka kuwaasi oo aan qabsoomin xiligii lagu madalsanaa ee ahayd sideedii febraayo oo uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne farmaajo halka hay-adaha kale ee dastuuriga ka ahna uu kol hore u dhammaaday muqdisho waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan oo ay e yeelanayaan madaxda maamulada dalka puntland jubbaland galmudug hirshabelle iyo koonfur galbeed oo looga gol lahaa xalka gaarida caqabadaha hortaagan ka qaybgalka shirarka uu dhowrmar iclaamiyey madaxweyne farmaajo kaasi oo laga gaaray xal ah inay ka wada qeybgalaan shirka looga hadlayo xalinta doorashooyinka waxaana uu ka dhacayaa shirkaasi xarunta afarta sano ka hor ee uu doorashada kusoo baxay madaxweyneha haatan dalada dalka haya maxamed cabdulaahi farmaajo shirka maalinta berete ah ka dhacaya muqdisho ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa waxaana gebi ahaanbaa la filayaa in ay ka qayb galaan shanta maamul goboleed ee dalka maamulka gobolka banaadir iyo madaxda qarankaamis abidi warbaahinta city mqdisho